waxaan ku suganahay oo si toos ah kala soo hadlaya xirada ciidan ee maslax ay ku taala magaalada caasimadda Muqdisho waxaana halkan saldhigay u tahay oo degan ciidanka guutada 23aad ee police military kana howlgala caasimadda Soomaaliya Muqdisho waxa halkan u yimid ciidankaasi si ay u dhirigeliyaan saraakiisha xukumeysay waxaana jirtay sidoo kale in ay dalacayeen askar in mudada shaqeynayse kuwaas oo dalacayay saraakiil xigeeno waxayna dalaceen darajada alif laba alif leh ilaa isbitaal buuxa waxa sidoo kale halkan ku sugnaa saraakiil xigeenadii dalacay saraakiishoodii waxana ay sheegeen in askartaasi maanta dalacday ay ahaayeen kuwa mudna wixii hadda ka dambeeyayna ay dalacadooda u sii soconayso maadaama ay ku gudub jiraan ka shaqeynta howlaha amniga caasimadda Muqdisho saraakiil xigeenada ka tirsan guutada 23aad ee police military oo dalacsiyay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sareeya gaas Ibrahim Sheekh Muxuddin ayaa darajooyin kale dalacsiyay askartan saraakiil xigeenada noqday waxa uu xiray darajada loona wakiishay taliyaha guutada 23aad gaashaan le Aadan Jeela Cali taliyaha Aadan Jeela Cali ayaa ciidamadan ku dhiirigeliyay si adkeynta amniga dalka iyo ka hortagida falalka amni darro waxa sababa ay xiliyada qaar ka dhaca caasimadda Muqdisho tan iyo markii ciidamada police military la keenay Muqdisho si amniga caasimadda u xasilo waxa guud ahaan isbeddel laga dareemay dalka shacabku waxay ku dhiiradeen inay la shaqeeyaan ciidamada si ay u hakiyaan dhankooda ama isaga cirib tiraan waxa uu keenay amni darada intaas kadib waxa ciidamada la dardaarmay gaashaan la Aadan Jeelle aana taliyaha guutada 23aad ee police military runtii in badan ayaan waxaan ka fikireynay in garaadkiina kor loo qaado haddii ahaled waxbarasho iyo haddii ahaled dalacad maanta waa tii ugu horeysay biri ku kala dalacayo maalinta ka dambeysana kuwa kala dalacay idinkana waa sii dalacaysaan nin kasta waxa uu la yimaado ayuu wax ku helayaa waxaan rabnaa intaan la ogaado qof kastee naga mid ahay colkaan ah hadduu wanaag la yimaadona kor u soconayaa hadduu xumaan la yimaadona hoos u soconayaa laba unbaa mid la ahaanaya qof qarankan iyo ummadan wax u tara ee hore u socda mid aan wax u tirin ee ka hira xaqiiqatan askari kasta waxa uu ku taamayo ama waxa uu dhaxlayo waa dal iyo dad askarinimada xoolama yaalaan waa ogtihiin laakiin magac iyo sumcad iyo karaamo ayay leedahay waxaad ogtihiin meel kasta ee yacni qof loogu magac diray qofka loogu magac diray ama waa askari ama waa bare qof kale meed aragtee magaalada aad ka shaqeysaan askari ku xadgudba qof Soomaaliyeed hantideeda sharafkeeda iyo nafteeda ka sii mid ahaa ma colkaan wuxuu aadayaa amba la geynayaa sharciga la horgeynayaa waxa uu ka helo shuruucda iyo maxkamadaha ayuu halkaas ka marayaa ka dambana yuunidid kale iyo meeshii yacni loogu aamiyo aadaya colkan waxaa ka tirsanaanayo qof ka dhabaynayo dhaartii uu dhaartay ee difaacida dalka dadka iyo diinta aheyd kaa ayaa ka tirsanaanayo kaa ayaa naga mid ahaanayo kaa ayaana ummaddan u qidmaynayo inti ka soo hirto yacni meelo kale aadayaan maxkamadaha iyo halkaasaan u direyna ayagu meeshay rabaana ka ridaan aranna ciidanka aad xukuntaan haddana aad xukumi doontaan in lagu abaabiyo dhaqan wanaagsan oo ah la dhaqanka bulshada inay bulshada ula dhaqmaan si ixtiraam iyo sharaf ay ku jirto ayna fahmaan inay yihiin dad u shaqeeya bulshada dardaarankeena waa intaas Faadimo Cabdi Qaadir Raadi ITV ga Dalsan Muqdisho